waxaa la kala qaaday maleeshiyo beeleed in dhawaanahan ku dagaalamayay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe gaar ahaan halka loo yaqaan Iji kuwaasi oo isku hayay beero halkaasii ku yaala maleeshiyadkan ayaa ka soo kala jeeda labada gobol waxaana maalmihii la soo dhaafay dagaalo qasaaro badan dhaliyay ay ku dhaxmarayaan deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe gudoomiyasha labada maamul iyo wasaaradda arrimaha gudaha Hir Shabeelle ayaa ku soo baxay culadan kuwaasi oo ugu dambeyn ku guuleystay in xabad joojin la kala dhaxdhigo labada dhinac lana kala qaado maleeshiyadkan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makraan ayaa waxa uu sheegay in la kala qaaday ciidamadii isku horfadhiyay xadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan isla markaana ay dhaqan galeen go'aannadii la gaaray isaga oo u mahadceliyay odayaasha dhaqanka loona gudbi doono gogoshii lagu dhameyn lahaa colaadii dhacday maanta waxaan maartay kormeer ku soo marnay dhulkii maalmahan dhibaatada ka socotay dadka walaalaha oo shaqaaqada u dhaxeysay la isku dagaalay maadaama shalay xalay aan ku jirnay inay labada dhinacba aan maartay ku wada sheegnay inay xabad joojin iyo ciidamada la kala qaado maantana waxaanu soo baxnay inaan kormeerno ciidamada in la qaaday oo la kala baxay aagagii in kale inaan soo hubinno aad iyo aad ayay maartay u mahadsan yihiin odayaashii dhaqanka oo kuwii shalay aan aragnay iyo kuwa xal aragnay si wanaagsan ayayna maartay mas-uuliyadda aan ku wada ballanay ay u guteen goobihii dagaalada ka socon jiray haddaan soo marnana wax ciidana kuma arag labada dhinacba inay maalintii kala qaadeen ayaa maalintii noo muuqato waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay ugu dhagafudaadeen go'aannadii aan u jeedinay xalay iyo shalayba ay naga qaateen waxaanu gudbi doonaa hadduu Ilaahay raafiisaska kale iyo tilaabahii dambe la qaadi lahay waxaan hadda aan xaqiijinay inay dhaqan gashay go'aannadii iyo ballamadii aan wadaagnay odayaashii labada dhinacba marka waxaan u gudbaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo meelihii dhibaatada ka jirtay sidii ciidamadii amniga ula wareegi lahaayeen ammaankoodina loo sugi lahaa kadibna waxaan u gudbaynaa faysaska kaloo noo dhiman iyo wixii maartay dhibaatada keenay oo meesha ka jira dadka ehela dhibaatada ka dhex abuuray hadduu Ilaahay yiraahdo sidii loo gudbi lahaa gogoshii arintaas lagu dhameyn lahaa iyo isu imaadkii dadkii maartay dhibaatada meeshaas ku dhacsatay ayadoo si wanaagsan iyo si ahlnima ay ciidamada iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo kuwa kaloo inay yimaadeen aan maleeyaynaba laga wada qayb qaadan doono nabad waarta iyo si wanaagsan hadduu Ilaahay yiraahdo nabadgelyo loogu soo dabaali doono meeshaan mar dambana inaysan xabad aysan ka dhicin ayaan maaragtay jecelnahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Sufuro ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka lagu wareejiyay goobaha lagu dagaalamay si ay u sugaan amniga deegaanadaasi si mar kale labada dhinac aysan ugu dagaalamin goobtan aan taaganahay waa goobtii hawshii socotay isbuuca dhadhow dadaalka xabad joojinta iyo ciidan kala qaadista iyo dhibaatada ka dhacday dadka beelaha walaalaha beeraha ay ku dagaalameen ayaan galabta waxaan u taaganahay ballanqaadkii odayaasha labada dhan ay noo sameeyeen annagoo ah maamulkoodii labada gobol wasiiradii taliyaasha ciidamada iyo dhammaan dowlad goboleedka Hir Shabeelle madaxdoodii muddada isbuuca ku jirtay sidii dhibaatada ka jirtay colaadda soo noqnoqotay ee dadka diriska walaalaha ee beeraha ku dhex martay wax looga qaban lahaa waxaan ku guuleysanay in ciidankii la kala qaado sidii odayaashuna ugu ballanqaadeen dhankan reer Jalaqsi iyo dhankan reer walaalaheen Ceelbaraf maanta waxaan kormeer u nimid inay dhaqan gashay xabad joojintii iyo ciidan kala qaadistii indhaheennan ku haynaa ciidamadii ayaa waxaan ku wareejinay aagagii walaaluhu ay ku dagaalameen ilaahay xamdigiis iyo fadligiis iyo karamkiisa galabta waxaan u taaganahay in meeshii nabaddii aan ciidamadii ku wareejinno annagoo ah maamulkii labada gobol iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii mataqaanaa ciidamada nabadgelyada halkan wasiirka arrimaha gudaha Hir Shabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Kroore ayaa sheegay in deegaanada lagu dagaalamay ay ka dhaqan gashay nabad ayna la wareegeen ciidamo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed isla markaana tilaabo laga qaadi doono haddii deegaanka lagu arko maleeshiyaad hurinaya colaad hadda waxaan joognaa deegaankii oo mataqaanaa maanta dhan aan dhex soconay waxaan dhacday nabad dadku ay kuwada joogaan maanta hadda aan joognana deegaanadii wax difaaco la isugu jiro iyo wax ciidano iyo wax caqabado ma jiraan markaa nimid Ceelbaraf iyo markaa tagnay Jalaqsi wax garadku waxay nagu soo dhaweeyeen nabadgelyo waxayna aqbaleen xabad joojin waxayna go'aansadeen inay nabadda aqbalaan
waxaan ka gaaray natiijo in ciidamada kala qaadaan ee ciidamadii goobaha ee deganaadana waa laga qaaday waxaan leenaa marka dhamaan bulshada Jalalaqsi iyo Cilbaraf ku tirsato deegaankaas ka soo jeedo cid kasto oo caqabadaas ka warqabtay iyo cid kasto oo qor isticmaalaysay goobaha lagu diray cidii lagu arko ciidanka xogta dalka iyo ciidanka booliska ee nabad sugida ayaa halkaas la wareegay waxaan leenaa anaga dowlad Hirshabeel ka wakiile saaxiibadeeda afkooda ku hadlaayo cid kasto oo dadku meeday isticmaalaana oo dadka deegaanka ka soo jeedo dhan ah iyo dadkii wax dhaxmareen nabada la qaatay dhaqankiina idii qaaday dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad state Hirshabeel intaba ka wada howlgalaan ciidamadoodu labada ciidan ee midda state-ka iyo midda federaalka wakada howlgalayaan dadku inay nabada aqbalaan oo soo jeedinaa insha Allah nabadaas waa dhaqan gashay dagaaladii ka dhacay deegaanadan hoostaga degmada Cilbaraf ayaa waxa ku dhintay dad ka soo kala jeeda labada dhinac halka dhaawacuna uu aad u badan yahay inkastoo aan la xadidi karin tirada qasaaraha rasmiga Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle